oo halkaan aad soo gaarteen maantay maalintii gunaanadka ee si guulana kugu soo dhammaaday waa wax guud ahaanteenna farxad gelinaya talis ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed, farxad gelinaya saaxiibadeenna muxuu ahaa ii sheegaya tababarka naga caawinayay oo waqtigooda qaaliga halkaa ku bixiyey. Waa wax farxad gelinaya guud ahaan shacbiga soomaaliyeed ee aad ogtihiin baahida iyo daruufaha ay maanta u qabaan inay helaan ciidan tayadooda, tababarkooda iyo aqoontooda ciidannimo ay aada u sarrayso. Ee runtii waa wax muxuu ahaa ii sheega qof walbo soomaaliyahu ay ku taamayso wanaagsan, horumarna u ah, qaybna ka qaadanaya dibudhiska iyo hagaajinta ciidanka xoogga dalka soomaaliya. Waa mahadsantihiin xaqiiqdii barnaamijkan wuxuu qayb ka yahay dibudhiska ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed. Muhiimna ay tahay in ciidan la tababaro, la tayeeyo si ay waajibaadkooda ay u gutaan. Saa la socotaan ciidanka xoogga dalka soomaaliya taliskiisa iyo wasaaradda gaashaandhigga iyadoo kaashanaysa madaxda ee naga sarreysa ee madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliyeed maxamed cabdullaahi farmaajo iyo ra-iisul wasaare xasan aale khayre, in dadaallo badan ay jiraan oo lagu tababarayo ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed qeybihiisa kala duwan. Dhammaan soomaaliya qeybaha kala duwan ee dhammaan ee ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed uu ku leeyahay dalka in tababar iyo tayar iyo ku socoto sidii loo xoojiyay ururkii 45aad, gumitadii 8aad, qaybta 6aad ciidan tababar fiican qaatay oo ku soo biiray. Sharaf iyo wanaag ay noo tahay. Wax la sugayay ahayd. Waxaan rabaa ciidanka inaan idhaahaa hambalyo tababarkii fiicnaa iyo waqtigii la idin geliyey iyo sida aad ku dhammaysateen iyo dulqaadkii aad samaysteen. Hambalyo runtii waa laydin sugayay. Shaqo adagna waa idiin taallaa. Shacabka soomaaliyeed gaar ahaan shacabka reer Koonfur Galbeed oo laydiin soo tababaray ood ciidanka u tihiin wax badan bay inka sugayaan. Oo ugu horeeyo inaad cadowga ka difaacdaan. Waxaan idiin rajaynayaa guul. Waxaan rabaa inaan kula dardaarmo maadaama laydiin tababaray sida loola dagaalamo cadowga, sida loola dagaalamo argagixisada. Tababarkiinaas inaad ka faa'iidaysataan, uga faa'iidaysaan shacabka soomaaliyeed, uga faa'iidaysaan dowladda soomaaliyeed, uga faa'iidaysaan dadka walaalihiinna ah, oo aad tustaan shabaab wixii la isoo baray. Wiil yar oo 15 sano jira oon wax la barayna aan jirin oo banaanka joogo oo qori un si loo rida yaqaana base adigoo tababarkan qabtaan oo wadaniinka qabtaan oo xaqa ku socotaan inayna Koonfur Galbeed waajibkaasna aad gudataan. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad hambalyo. Waxaan rabaa intiinaan lagu mahadceliyo dowladda UK ee waqtiga iyo dhaqaalaha iyo tababarka iyo gelisay. Tababarkii waa idiin xiran yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.